stai via! Ora qua sta! Guarda la racchia in questo aereo, non mi hai il cuoio, mate! Cucù sto sotto! Mariale! Niki burtisi ma la guaista. Kia kan kerine. Ha bul. Dan ma kerken kan nika burtisi guaista. Ha ya. Ha u hili so gare si degdega. Ineri. هو ولد ما تي لكن تي بورحان مركه لا ايغو بوتي لكن تي ها بس كيما كنت طالع كيما كنت طالع مشي ها اجي ها صويا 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 ولي نما كيما كاي ما دا صويا صويا يا waxaan waraynaa ugu casaayo siduu yaray yahay ariga ariga dhirig galay ba ma moodi walaal waxa imika wan halka aad taqbo ku jira waa aan imin yaan bay ah iman imika wan keenay weena balag kulay kagalay nafkale chebkeediye barga ku asumane durka wel ah wani ga bajis tirti inta wax yagaa heesis ah abur chebni kale abur barda inaad maadi arbaga tebaji war kaymi ay ella shafti la weena miigu maadugo ha gidigiga bel bayga baxay wariya ay war wallahi khairna ilaahi maadi ay qaadki kamba qaadki ha saber roor roor qulaaneyo adey wax soo iska toosi yare nasi qad wada tagtaa balaydi war waxba lama qoriyaa haye ninkaaga ma wax lagu leeyahay waxba la tagaa haye geedigeeg waxa mudacday qad ka jira wariyaa dad noor hadii la ila ka wan keenay geedigeeg buu kana lagu qaatay ba wariyaa xoolahaagi ku yaa baba ka tagno warba imisa baga balaygi samastaafi idan la waxa wax qadkaas aan isku marinay ba dabigeeg ba
saarula ha war bici soo saar ay ay no hello war ba taash waan gure waan gure and very good with you qaar baad wax qaaday gure alay raadir gibiga go mid baad tahay wada qaar ba ay ya ay duwayi maru gibiga go qofka ka qaata qaar ba qofka kale arta ka kuma tarad meeu maana ay ka asqabo ima ta ki shalay baan dilay bisbe dilay aha ku qala sar de ol ku qala sar waxa ka soo qori buurin beble ay buurin beble ay ay aan war burgiisay meel wad xarinaysa mar ala wabiya wad ma istaabay istaabay war yaan oriye oriye ka iyow gaadiina aqaan ugu leedahay inaad rusmiyad leedahay ka baqay oo anagu deni baro shaqeynaaye oo laabtay imkan laga xisaabinayo bil weyn iyo macuus ka bin la soo qaadanay baaq rafee miyaan laha karnaaba isagaaba diidi lahaasha diyaarigi adigina imkleeksan maayo neefaf keenay hayna way dhaleen ba ha kowdi oo deyn ma hoos yale ku dhaniyow ay marka wax weeyi yaa la isu samro ninku miyaan ku sameeyno qaymada gaagtiin sagaal saar dhaho sagaal aad hal dhalaan aa aba shaygan war muqaxo waxaanu nasiib u helay oo aan ugu baahanahay in ay naga qayb qaadato barnaamijka kala banaacsan ee tirayaasha fiisiga caalamiga ah ee hoon qiib TV waa sawiran oo loo yaqaan sidan awlaad ee sawiran maxaa sameeyaysa walaal hawl baa lugada maxay tahay hawl aan barro isan loo duubnaade waa dadka wax aan u tahay way yahay hayna dad ee niyo dadkeena hadan xish faalaynaya de maxay isku faalayna cidna fadhiyaan ee dulkeenu saa suub xaya geedki la baxay ma ka cadar ma laga sameeyay waxa ka shaqeystaan waxa ka shaqeystaan diniga marka ma dirri nolol aan waxba ka jirin waranagu waxaan ayay ku nool yihiin waligooda waa ku nool kabriid ma sameeystaan kabriid iyo fandhicil iyo xuma ma sameeystaan wanka birda weyn la sidee u cunay hadoon ka birda weynana yara imika baq gacankaas uu isku xatoo xulmo baqti bayna xiga anigu dadkaas ka qabo ayaan aanaya sidaan anigu wax u beeriyay la beero oo dalka ila igala shaqeeyay waxa meelba ma haysano meelba ma haysano nolosha waa khiyaali waayo deyna adeer xumo beerano oo waxba ma soo baxaan ay kaluunkay badeenima soo saaro ay dulkeena ma beerano ay wanka bariga weyn liya bariska jeena ka imaadeen isku hadlaynayna ay wanka bariga weyn hadaba arku dhacdo waa finish bariska jeena hadii la xilaa waa finish wallahi 17 wada baxteen weyna beerano inaku baris mid xareerad mid xareerad bii laga saaray beer noqonay ilaahay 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 maxay isku hadlaynaa marka waxba de waxba een anigu horeysiiyo sooran oo isoo xageeyay soo xiga sooran waaxidna maxaad aad u idin ku sameeyay walaal waxaanu ka sameeyayna waa beer waxa uu leeyahay dadka diniyana ha isku halayna mar hadayna idinku waxba beerana horta adduunyada kale de sidii adduunyada kale qolo walba waxa isku halaynaysa marka waxaanu dewar wax beerta oo adduunyadina wax ka beerta dalkiina ilaa adduunyada ilaahay imka hadii sida ninka sheegayay gacanka waxa la yiraahdo xirmo inagu waxaanu noqonayna gibigeenu ama xariiradii ka gure war marka hore horta hadayna waxba qabsan dal waliba wixiisa uu xiranaya dhaqaalihiis bal inagu maxaanu marka waxaanu leeyahay war wadankeenu saasa wax uga baxayaale hala beertaan leenahay jaarno een marka nolosheen waxay ku tirsan tahay baad leedahay in waxyaabaha dalalka kale laga soo waarido saasi awgeysa inaan isugu halayn in dalka wax laga beerto ha wax waliba waxay inagaga xidhiin wadan kale bal dadku waxa la yiri fidicilka lagu fidicisho waa la ino soo iibgeeya inaguna wax allaale iyo waxaynu qabsanaa ma jirto bal waayahay haddii iminka dagaalka saddexaad dunidu soo dhawaado dal waliba dhaqaalihiisa uu xidhanaya inagu maxaynu haysanaa waxaan leeyahay marka hadii wax beerta horta waa kanu saasi wax uga baxayaan waa tahay in anigu dibna haddana tuwan oo isagu ku sii xiga tuwanada maxaad kaga qayb aad kaga qayb qaadan waxaan kaga qayb qaadanayaa horta ninkan waa caqli meedhan waa sidaa idiin sheegay baa arrinteenu imika tahay dalkeenna waxaad moodaa inuu dadkeenni islaanta adhiga la joogta iyo taab miyiga joogta ka magaalada jooga ka yurub jooga ictiraaf bay ku wada maqan yihiin waa ictiraaf yaynaan doonin horta bale horta bal bariis ma helaa in cunno iyo qamandi iyo galley iyo digir bal horta ictiraaf waa inoo dambeeya dhulkeenna ma beerana maxay kaga yaacayaan bal diirta ille markaad waxaad ma maqashay marka weylaha la helaabaa looda la maala war ictiraaf waxaa leela marka dadku qadeeyo horta intaynaan ictiraaf ba doonan aynu ka horaysiino shaqada dhulka iyo hoodhaa iyo xerdaayana war meelay sidaa ahay waa kaanti suldaanka dadka soo dhalan doona oo loo yaqaano sultaan awlaad maxaad kaga qayb qaadan anigu waxaan leeyahay
inta soo dhalanaysa suldaanka u ahay dalka ha iska imanina ku fikiraysa dadka waxa ugu soo saar lahaydano inta iyo briis iyo waxa la soo bixi lahayd idinku ma sharafadaysta soo dhasha soo dhasha oo ma sharafada iyo malqacado iyo la soo dhasha waka waka wax soo saar wax soo saar ku soo dhasha taab ku soo dhasha iyo wax qabad ku weeyay hore iska taag taagani xagay isaga taagan yiin waka wax ka soo dhasha iyo wax qabad ku soo dhasha aad baad aad maasiin dawada ayaa kuwaasna waxay ahaayeen jireed caalamiga ay hoonka ee BTC qaybta wacyigelinta Soran Jawan iyo Ciise Soran iyo Jawan iyo waliba Suudaan dadka soo dhaafay والله يا مخ
والله يوقف القوم تاعك كل ما شرح يا له حولي هي